Soomaaliya waxa ka dhacay isbeddel siyaasadeed isbeddelkaas wuxuu lagu saari doonaa soo celinta amniga iyo kala dambeynta qaranka Soomaaliyeed ujeeddadu waxay tahay inaan Soomaaliya ku soo celinno habki ay joogtay email ka fiican ayadoo marta qof walba oo amurihiisi si madax banaan u doonto qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo magac uu ku faano oo ixtiraamkii xurmadii ay lahayd Soomaaliya ay ku soo noqoto saana waxa ku gaari karnaa inaan dowlad noqono sidee ugu fudud oo ay kaga qayb qaadan karaan amniga shacabka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed marka waxa u furan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inuu ka fogaado wax dambi uu ku geli karo maxkamad ugu geli karo oo xabsi ku tegi karo iska ilaali amniga waxa u dhimin xoolaha dowladda ha xadin xoolaha dadka ha dhicin ka leexo nidaamka iyo badbaadada qaranka dartiis shacabka Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan ammaanka iyo kala dambeynta dalka dalkan annaga leh wuxuu u baahan yahay badbaado dadku wuxuu u baahan yahay rajo gelin dalkuna wuxuu u baahan yahay badbaado sharciga wuxuu qabo oo dambi u arko haddaad gasho dambigaas waa lagugu qaadaa qofku soo daba kacaysa male maxkamad hadday ku xukutaba laguma soo cafinayo waxaan rabaa maanta inay wakaas aad iyo aad u cad yahay shacabka Soomaaliyeedna uu ogaado si aanay beri u dhicin in madaxweynaha cafis looga jiraa la yiraah ama wasiirkii aan loogu dirin oo loo dhahay wiilkii aan laga xirana soo daa ama garabaya laga xirana soo daa ma aadi doono wasiirka ma daba kici doono qof xiran waxaan aaminsannahay nabaddu inay adiga shaqsi ahaan kaa bilaabmayso waa inaan dhiirigelinaa dadkeenna si aan u helno bulsho isku duuban oo isku dayaysa inay ka shaqayso nabadda shaqsi ilaa ka shaqsi dowladdu waxaan ku noqon karnaa shacbiga iyo hay-adihiisi oo gacmaha is haysto inay shaqeeyaan dalka Soomaaliya wuxuu marahayaa duruuf aad u adag haddaba qof walba oo Soomaali ah waxa xilka saaran yahay horumarinta iyo dib u dhiska dalkiisa hooyo ilaa aad adigu noqoto shaqsi ka qayb qaata soo celinta sharafta iyo karaamada uu lahaa dalkeena ma jirto cid kale oo noo soo celinaysa aniga ayuu xiliga saaran yahay adiga ayuu xilka saaran yahay haddii shaqeeyaan Soomaali waa isme shacabiga Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay awood aad iyo aad oo awood qarsoon ma aha way hurudaa in la toosi u baahantay awood fiican Allah awood badan shacbigan awood buu leeyahay karaam buu leeyahay karti buu leeyahay haddii muwaadiniinta ay wada shaqeeyaan Soomaaliya way soo noqon dhammaantiin waxaan keeni karnaa isbeddel dalkeena u horseeda inuu ku tilaabsado horumar taariikhi ah farriinta nabadeed waxaa idiin soo gudbinaya Somali Channel.